madaxweyne muuse biixi cabdi madaxweyne ku-xigeenka cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil sayli iyo xubnaha golaha wasiirada somaalilan ayaa shaaciyey in hal bil mushaharaadkoodii ay ugu deeqeen bulshada ay saameynta ku yeelatay biyola-aanta ka dhalatay abaaraha ka jira dalka fadhigii 88-aad ee golaha wasiirada xukuumadda somaalilan uu shirgudoomiye madaxweynaha somaalilan oo weheliye madaxweyne ku-xigeenka ayaa falanqayn iyo dood dheer ka yeeshay abaarta saameysay nolosha deegaano badan oo somaalilan ah ayaa waxay soo jeediyeen in laga qayb qaato howlaha qaadhaan ururinta ee ay kaga qayb qaadanayaan ganacsatada qurbajoogta iyo dadweynaha reer somaalilan ee taakulaynta abaarta kula barbar istaagaan dadkooda tabaalaysan dhinaca kale intii lagu guda jiray fadhigan waxaa sidoo kale warbixinoo laga dhagaystay wasiirada wasaaradda arrimaha gudaha biyaha waxaan wasiirka arrimaha gudaha somaalilan maxamed kaahin axmed ka warbixiyey amniga guud ee dalka iyo qabanqaabada xuska 18 May ee sanadkan 2022-ka sidoo kale wasiirka wasaaradda biyaha cali xasan maxamed cali mareexaan ayaa ka warbixiyey xaaladda abaaraha iyo safar ay ku mareen qaar ka mid a gobollada iyo degmooyinka gobollada bari oo ay saameyn ku yeelatay abaaraha ka jira dalka xamse xayid wararka laanta afka soomaaliga c b a t v hargeysa